maalmaheena ayna u soo noqnoqonaya toddobada maalmood ah ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. Ummadihii naga horeeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. Nasaaraduna axadda ayay lahaayeen, yahuuduna sabtaday lahaayeen, laakiin innaka muslim ka muslim ahaan ilaahay jalla wacala waxau noo doortay yowmul jumca waa sayidul ayaam, waana maalinta maalmaheena ugu fadli badan weeyaan. Uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nabigu yidhi waa jumcada. Maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. Khaslada koowaad wuxuu nabigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii nabi aadan la abuuray calayhi salaam. Jumca yowmal jumca nabi aadan la abuuray calayhi salaam, khalaaiqda abuurkoodana isaga ugu dambeeyaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horeeyey, arlada abuurkeeda ayaa horeeyey, buuraha abuurkooda ayaa horeeyey, jamaadaadka iyo dhirtan adduunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horeysa aadam abuurkiisa. Maxaa yeelay bini aadamku baahi faran badan buu leeyahay. Baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaayo dhan, dhulkii, cirkii, cadceedii, biyihii, dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa nabi aadan la abuuray calayhi salaam yowmal jumca. Jumca ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. Khaslada labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyay jannada. Jannadaasi culimmadu qaar waxay dhahdaan ma jannatu lkhuldi baa, mise janno waxay ahayd nabi aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayay. Qole waxay dhahdaan waa janno isaga un lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd, waayo jannatu lkhuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatu lkhuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa ilaahay yidhi. Ahlal jannahu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa ilaahay yidhi, kuwa jannada ka soo baxana maahin baa ilaahay yidhi. Allah ina geliyo jannadaas. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirta ehe, ee jannadu taasay ahayd baartii runtay ahayd, walaakin ilaahay waa siduu doonayeela weeyaano aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. Haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi. Qur-aanku waxa uu noo caddaynayaa in jannada nebi aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min adh-dhaalimiin baa ilaahay ku yidhi, jannada ha u dhowaanin adiga xaaskaadu. Haddaad geedka u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedka haddaad u dhowaataan geedka jannada aan niiga digna inaad ku dhex cuntaan, haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa ilaahay ku yidhi. Marka nebi aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcana jannada waa la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumce xataa subax jumce ayay cadceedu ka soo noqon doontaan, maaragtaane xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. Lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadceedu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenka cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waaberigaa dambe inay noqon karta maaragtaane maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysa. Iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay.
laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayo kuma hayaan, waa jin iyo insigu labada kama war qabaan, maba waraystaanba. Bal wadanada qaarkood macaasida ugu badan habeenka jimcaha ay sameeyaan dadka dowladaha Islaamka, maadaama maalin jimca ay fadhiyaan habeenka khamiista gelinka dambe khamiista habeennimadeeda, fasaad baaba loo dareeraa wadanada carbeed iyo wadanada Islaamka. Halka bahaayimka oo dhan habeenka cabsi ay ku seexanayaan iyagoo ka cabsi qaba, waa berigaa dambe beri doona inay suuragal noqon doonto maalinta suurta la afuufaayay, ama maalinta cadceedu ay kasoo noqonaysay meesha ay ka dhacday toobadu ay xidhmaysay. Marka yowmal jumca saacaddii qiyaamadu dhici doontaa. Waxaa kaloo maalinta jumcada ku jirta buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi maalinta jumcada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo, oo qof muumina ma istaago oo saacadda ma waafaqo oo ilaahay caza wa jalla ma weydiisto amar khayr ula adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la siin. Xadiista qaar waxay sheegaysaa waa xilligan bacdal casarka ilaa cadceedu ay godka galayso. Marka maalinta jumcada waa ciidul usbuuc baa la yidhaahdo dadka muslimiinta, xataa waxaa shaqada adduunyada intay ka nastaan baa loogu talagalay inay maalinka iska cibaadaystaan oo qur-aanka ay akhriyaan oo salliga nebiga sallallahu alayhi wasallam ay badiyaan. Oo maalinta jumcada nebigu wakiil ahaa salligayga badiya, salligaad aniga igu sallidaan buu nebigu yidhi, meel kastaba joogo oo salaantaasi way soo gaadhaa buu rasuulku yidhi. Oo malaa'igta ayaa nebiga usoo naqlinaysa baa yidhi, malaga malaa'igtan inala socotay acmaasheena qoraysa ayaa maalinta jumcada haddaad salliga nebiga badisid calayhi salaatu wasalaam salliga nebiga intaad ku solliday ayay malaa'igtu qaadayaan oo nebiga u geynayaan. Saxaabigii xadiiska maqlaya wuxuu yidhi, oo nebi allow sidee maaragtaane aad u maqlaysaa maaragtaane salaanta iyada iyo salliga iyaga ciiddaaba ku cuntee? Markaa buu nebigu yidhi, ambiyada jidhkooda inay ciiddu ay cunto ilaahay waa ka xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. صدح صدح قف سيدي عيد الله دح دقابي ودح فريان بالليلي جيركو ذا عرمتها بنيس شهيد نكا قال قعنتي كل دنتي وسيدي قبرك الله دح دقابي بالليلي ولي بديك يسي أو قوين وعلامة دي ديك أي كم وقته وما ركتاني لكن عرفك يسوي هم مسكي أي بنك قيامة صوبح دون أبو النبي عليه الصلاة والسلام. حافظ القرآن القرآن كحبار سنة قلبي يقول القرآن كجرنا عيد ما عمتبا ليدي. من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيى به الإسلام بينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة ألا وهي درجة النبوة. نكرد انتبه نبي صلى الله عليه وسلم سوى علم الدين الطالب وأه وطالب العلم ينكرد انت أسقي النبي ذا الجنة درجة باول حيسا درجة داسنة ودرجة النبوة برسولك يلي. Sheekho culimada reer gobolka Bay ayaa bari hore oo dhowr 20 sano ku dhawaad ka hor ayuu nagu yidhi, aabbahay oo 29 sano aasan ayaa loo baahday masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay, dadna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaanay inuu in masaajidkii la waasiciyo la ballaadhiyo. Masaajidka dhinaca dambuu kaga aasnaa magaalada dhinaceegana uu ahaa masaajidku. Marka magaaladii baa weynaato hareeraha ka martay masaajidka, marka qabriga inuu ku dhex yaalana lama ogolo. Dadna waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaad noo idanto maadaama masjidkii aan u baahanahay in la waasiciyo xaafadda iyo dadkii ay bateen inaan la naqliyo aabbaha maydkiisa ama wixii ka hadhay jirkiisa intoo la naqliyo in qabuuraha muslimiinta loo geeyo noo idan. Waa nay idmay baan ku idhi anaa gacanteeda ku faqay buu yidhi markaa qabriga gacanteeda. Dadna markaan waxaa dhacday buu yidhi sidii maalintii aan ku dhignay waa 29 sano ka hor siduu ahaa isagoo oo ciiddii uun bas kafankii ay ka cuntay ayaan qaadno markaasaan qabuuraha ku darnay buu yidhi.
لأن أبهي حافظا لكتاب الله بوها مد كلامك إله عز وجل حافظا أو قرآنك حبارسا بوها بويري مركا الأنبياء عليهم السلام والشهداء وحملة القرآن بالرسد صدح ذا قلو عيد سيد الله نحن نقول بأويا لأنه عيد وحبك ما أنتم marka maalinta jumcada maxa maalmaha looga fadalay baa waxa looga fadalay waa shan tan khasladood weeyaan nabi aadan baa la abuurey nabi aadan baa jannada la galiyay nabi aadan jannada jumca laga soo saaray maalin jumcana saacada qiyaamada dhici doonta maalinta jumcadaana waxa ku jirta saacatu ijaabada nabi wuxuu leeyahay laana khalqiga ilaahay isaga kala fadalay